بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كلنتو عنا وناكسن داود يالي دلهانتين ميل كستو اتشوكتان حل كستو يدين تايي قواب كستو عدنا قد داوان ايسان وحان دكو سور دوين ايا برنامج كاسمال ايا مال قليسو شركة دا اسكارسين تعاسرق ايا سامتل ومر ايا قيب تيسي لحادث لمركاسين قيبه هوري اي نصو وضا داوان اي هونتي داد كالدونا اي كسو قيب غاتين قودهان بوحانو مهد علنا ايا داد كي برامج كسو قيب غاتي انتي وسعودي بيش بركيسان اي رمضان ayuu si taxanaa uga socon doonaa warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga. Daawadayaal, sida aad ogsoon tihiin, barnaamijka Kasmaal ayaa had iyo jeer waxaanu diiradda ku saarnaa sidii bulshada loogu faa'iideyn lahaa waxyaabaha ku saabsan diinta, dhaqanka afka Soomaaliga iyo sidoo kale guud ahaan ba aqoonta guud oo aanu ku soo qaadano. Barnaamijka ayaa waxaa qaybtan lixaad marti noogu ah, isla markaasina aanu ku soo casuunay arday ka socota jaamacadda Sanaag, isla markaasina martida gaarka ee barnaamijka noqon doonta. Waxaan jecelahay inaynu ardaydaasi aynu sacabka u garaacno. Waa hagaag, waxaan soo dhaweyn doonaa ardaydaasi iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulkooda. Barnaamijka ayaa inta uu socdo waxaad kaga faa'iideysan doontaan qaybahaasi kala duwan ee aan soo sheegay. Mar kale ku soo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Waa hagaag, daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashadiina goob kastoo aad joogtaan. Waxaan jecelahay qaybteena lixaad inaynu iska bilaabanno, isla markaasina aan soo dhaweeyo ardayga ugu horreeya ee aan jecelahay ee ka socda jaamacadda Sanaag, isla markaasina barnaamijka martida kuwa. Guud ahaanba waxaan u mahad celinayaa dadka kala duwan ee barnaamijka iyaguna martida kuwa ee goobta fadhiya ee doonaya inay barnaamijka ay ka qayb qaataan. Waxaan jecelahay inaan ugu horreyn aan halkan ka soo dhaweeyo Cabdillaahi Maxamuud Jire oo ah ka qaybqaataha koowaad ee barnaamijka oo aynu ku daafuri doono. Waxaan jecelahay inaynu sacab ku soo dhaweyno. Bismillaah, marka hore baan kusoo dhaweynayaa Cabdillaahi, ku soo dhawow barnaamijka Kasmaal. Waan kusoo dhaweynayaa bal waxaan jecelahay ugu horreyn inaan ku weydiiyo barnaamijka Kasmaal ma ka mid tahay dadka la socda daawada? Haa, in badan waan daawanay, waan ka mid ahay dadka la socda ee daawada. Marka gobolkii Sanaag baad kala socoto daawanaysa? Haa, in badan. Magaalada Ceergaabo? Haa. Way sidee lagu ahaa magaalada Ceergaabo? Waa lagu fiicnaa, aad baa lagu fiicnaa. Aad baa lagu fiicnaa. Intii aad barnaamijka la socotay maxaad ka faa'iiday, maxaad isleedahay runtii barnaamijkani uu ku wanaagsan yahay? Barnaamijkani intii aan la socday aqoon badan baa iga baxday, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay diinta iyo aqoonta guudba. Waa barnaamij waxtar u leh dadka iyo dadka dhageysanayaba, hadday tahay dhalinyarada, hadday tahay dadka afka Soomaaliga ku hadla. Waa barnaamij waxtar leh oo ay ka faa'iidayaan. Waa hagaag Cabdillaahi, guud ahaanba mar kale ayaan salaamayaa ardaydaadii iyo maamulkaagiiba, wayna ku mahadsan yihiin inay kusoo guubaabiyaan oo aad barnaamijka aad ka soo qayb gasho. Intii uu barnaamijku socday bal waxyaabihii kuugu la yaabka badnaa ee aad ka xusoto? Intii barnaamijku socday waxyaabihii ugu la yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa hadaan wax ka xasuusto inaan yaroo waxaan ku dhahaa dugsiga ku jira hoose oo Muniir magaciisii imika mabaasi xasuustee oo soo gaadhay ilaa su-aashii ugu dambeysay tobnaad. Su-aashii tobnaad hagaag qaybtii labaad ee barnaamijka soo gaadhay. Haa, aad iyo aad Niro dadaalay buu ahaa runtii, kalsooni badanna ay ka muuqatay. Ilaa xad waa hagaag. Mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa Cabdillaahi, barnaamijka ayaynu toos u gudagali doonaa. Su-aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa, balse intaana su-aalaha kuu bilaabin waxaan jecelahay inaan halkan kaaga sheego fursad aad haysato haddii su-aaluhu kugu adkaadaan oo aad ka faa'iideysan doonto. Cid baad wacan kartaa, waad la hadli kartaa khadka telefoonka, isla markaasina su-aashaada aad la kaashan kartaa. Waxa kale oo aynu samayn doonaa haddii su-aaluhu kugu soo istaagaan, laba jeer ayaan min laba su-aalood kaa tuuri doonaa si ay laba kugu soo hadhaan afarta weydiimood ee halkani runtii ka muuqda. Waxa kale ood haysataa in dadweynahu ay kaaga faa'iideyn karaan oo iyagana hal fursad aad uga faa'iideysan karto haddii aad gaadho su-aasha sideedaad. Waxaad haysataa fursad kale oo ah inaan su-aasha hadday kugu adkaato kaa bedeli doono, su-aal kale kugu bedeli doono. Guud ahaanba su-aaluhu waa 12 su-aalood. Waxaan ku rajaynayaa inaad garan doonto ama aad ku guuleysan doonto. Waxaa kaloo jecelaa inaan kusii ogeysiiyo Cabdillaahi, abaalmarinta ay shirkaddu ugu talagashay qofku haddii uu meel fiican gaadho ama su-aalaha uu wada garto. Su-aasha lixaad haddii aad gaadho ilaa laga gaadhayo su-aasha tobnaad, basraaci shirkaddu kugu talagashay ayaa kuu bilaabmi doona. Su-aal kasta 20,000 ayaad ku heli doontaa. Su-aasha tobnaad haddii aad gaadho waxaad heli doontaa 500 shilinka Soomaaliland. Su-aasha 15-aad iyadana haddii aad gaadho ood ku guuleysato waxaad heli doontaa 1,500,000 shilinka Soomaaliland.
هدي أتكون قولي ستو سؤال شلباتنا دو حد هيلي دونتا سدح مليون هدي كوبي اللباتن كسؤالو دو قراتنا واحد هيلي دونتا توان مليون وشيلين كسومالي لانا ديار موتا هيني نبلونا سؤاله ها وهقاق عبدالله سؤالين نتوسو قد قلي دونا سؤال شكو باد واحد كوران يسا عبدالله يو مدها اللوسكو مركا ايجيد ككويا لان واحد كوبس لادان مدها اللوسكو مركا ايجيد ككويا لان واحد كوبس لادان با لابا بغلو مالموت تا أفرتن مالموت جا بغل يا أفرتن مالموت يحا او نغونا يسا بغل مالموت سيد دقنو قو فرصا ديقو فرصا ديقنا كفا يدي سنين مدها اللوسكو مركا ايجيد ككويا لان waxay ku bislaadaan midaha lowsku marka ay geedka ku yaalaan waxay ku bislaadaan gudwinay ugu shaashaan in waa hagaagsa in hore ugu sii socono barnaamijka maadaama Cabdullaahi uu yahay qofkii ugu horeeyay ee barnaamijka ka faa'iideysanaya waxaan jecelahay inaynu saa ugu sii socono waxa uu doortay mid ka mid ah fursadihii uu haystay waxa uu jecelaystay in dadweynaha inuu ugu dhiibno dadweynaha inuu ugu dhiibi doonaa in su'aashu waxay oranaysaa midaha lowsku marka ay geedka ku yaalaan waxay ku bislaadaan baayeen weegi doonaa balciddi gacanta u taagta 200 oo maalmood iyo gacanta u taagay baa waa 200 oo maalmood waa hagaag taadeen iyadana eegi doonaa taado waa 40 maalmood iyo gacanta u taagay taado waa 40 maalmood waa hagaag cidna gacanta uma taagin jaayeen wada eegi doonaa 140 maalmood 140 maalmood cidna gacanta uma taagin ha oo ugu dambeeyseen weegi doonaa 100 maalmood 100 maalmood midaha loo isku 100 maalmood waa hagaag in dadku haada ay gacanta u taageen Cabdullaahi sidaad arkayso laakiin go'aanku adiga ayuu kugu xiran yahay go'aanka ugu dambeeya ada iska leh seen hore ugu sii socono su'aasha koobaad aan ku raaciya waa hagaag Cabdullaahi waxa uu ku raacay xa oo dadweynaha isla markaasina 100 maalmood waxaynu weegi doonaa su'aashiisa koobaad iyo jawaabta su'aasha koobaad iyo jawaabta ayaynu weegi doonaa sidaasi ayay sax ku tahay uu gartay Cabdullaahi su'aashiisa koobaad hore ayuu ugu sii socon doonaa barnaamijka in waa hagaag Cabdullaahi waad ku mahadsantahay su'aashaadii koobaad waad gartay waxaan jecelahay inaan ku bilaabo su'aashaada labaad ma jecelshahay inaan halkaas ka sii socono ha waa hagaag fursadahaagii mid ka mid ah aan idhaaho fursadahaagii mid ka mid ah ayaad ka faa'iideysatay oo dadweynaha ayaad u bandhigtay ee su'aasha labaad ayaan toos u gudagali doonaa su'aasha labaad waxay ku oranaysaa buugga mulaax waxa lagu ururiyay maansadii buugga la yidhaahdo mulaax ee la qoray waxa lagu ururiyay maansadii ba abwaan xasan sheekh muumin allah uu naxariistee ta abwaan aadan tarabi ja abwaan ibraahim gey allah uu naxariistee xa abwaan doodaan isagana allah uu naxariistay afartaasi weydiimood ayaa lagu kala dooratsiiyey buugga mulaax waxa lagu ururiyay maansadii allah uu naxariistay abwaan xasan sheekh muumin ta oo iyaduna ku odhanaysa abwaan aadan tarabi ja oo iyaduna ku odhanaysa allah uu naxariistay abwaan ibraahim geyb xaada ugu dambeysa oo iyaduna ku odhanaysa abwaan doodaan allah uu naxariistay adoo degan ka fiirso su'aashii labaad ayaynu maraynaa hore ayaynu sii socon doonaa haddii aad garato waxaan ku rajaynayaa inaad garan doonto abwaan ibraahim abwaan ibraahim garle abwaan ibraahim oo ajaada ha saynu ugu sii socono isla markaasina waqtiga ka faa'iideyna ayaynu daawadayaal eegi doonaa jawaabta su'aasha labaad oo uu doortay jaada oo abwaan ibraahim abwaan ibraahim ayaynu eegi doonaa allah uu naxariistay jawaabta su'aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay sidaasi ayay sax ku tahay wuu mahadsan yahay meel fiican ayuu marayaa horeynu ugu sii socon doonaa Cabdullaahi hore muu sii socona ha waa hagaag waa hagaag su'aasha saddexaad ayaan ku bilaabi doonaa Cabdullaahow erayga sallaan marka uu af soomaali yahay waxa uu noqonayaa ba nabdaad ta lukaabsi ja salaan xa midna waa su'aashaadii saddexaad waxaan jecelahay inaad halkaasi ka sii socon doonto isla markaasina aynu su'aalaha kale aynu u gudbi doono Cabdullaahi adigoo si degan uga fiirsanaya ayaad isku dayi doontaa jawaabta su'aashaasi
جوابت سؤال شاسع يدسكو دي دونتا فرصة بضانا يدحيسة تاواد كفايدي سنكرتا فرصة هاگا لابتشي روهينا من لابكا تورا ايا كوها لي انا عيد تليفون كوكولا هاللي كرتو ايا يدنو كوها لي وقتقنا ووكو سعدا لحظاً البرغساء يدحيسة تا انا تكاكت جوابت سؤال شاسع اريك السلام سمع اريك السلام سلام واد قرنا سامن فلي انا اسكو دي ها وهاك سلام ما كرتولي ها سلامك دي ان سلامك عادي قاعد سلامك عادي غريها لو كرو ها وهاك مكو شقيس مروان كرو لكن شقوك ما قبل وهاك هذا سؤال شات اسكو دي دونتا وقت غنو كو سعدا لبا كمي دي قتو وهاك وهاك laba kamid ah ayaan ka tuuri doonaa si aad fursadahaaga uga faa'iideysato laba kamid ah ayuu Cabdullaahi doortay inaan ka tuuro waa hagaag waxa soo haray baad oo ah nabdaad iyo sidoo kale taad oo ah lukaabsi waa lukaabsi waxa weeye nabdaad weeye baad weeye waayahay hore inuu sii socon doonaa su'aasha saddexaad ayaanu eegi doonaa baad ayuu doortay Cabdullaahi baad ayuu doortay jaamacadda Sanaag ayuu ka socdaa baad ayuu doortay sidaasi ayay sax ku tahay su'aashii saddexaad uu gartay waynu socon doonaa hore ayaynu sii socon doonaa su'aasha waxaan ku bilaabi doonaa afraad su'aasha afraad waxay goodanaysaa deegaanka dalxiiska ee bixin duule wuxuu ka tirsan yahay deegaanka dalxiiska loo togay ee bixin duule waxa uu ka tirsan yahay ba gobolka saaxil ta gobolka sool ja gobolka sanaag xa gobolka saraab waa su'aashaadii afraad meel fiican ayaad maraysaa saddex su'aalood oo hore ayaad ka jawaabtay oo ku guuleysatay gobolka saaxil gobolka saaxil ha jawaabtaada ugu dambeysa gobolka saaxil sida ayaad haysataa ha waa hagaa gobolka saaxil iyo baa ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa jawaabta su'aashaasi ayaynu eegi doonaa sidaasi ayay sax ku tahay waa hagaa waxa uu soo gaaray su'aashii shanaad ayuu soo gaaray Cabdullaahi uu mahadsan yahay cabdillaahi waxaan ku daawanayaa ardaydaadii aad wada dhiganayseen jaamacadda maamulkaaga iyo guud ahaanba dadka barnaamijka la socda waxaan jeclahay in dadku ay ku rajaynayaan inaad halkaasi ka sii socoto su'aasha shanaad masjidka al-aqsa waxa dhismihiisa la bilaabay masjidka al-aqsa waxa dhismihiisa bilaabay waxa dhismihiisa bilaabay masjidka al-aqsa waa su'aashaada shanaad nabi khadar calayhi salaam oo ah baada taada oo ah nabi ciise calayhi salaam jaada oo ah nabi daawuud calayhi salaam xa oo ah nabi maxamed naxariis iyo nabadgel iyo korkiisa ahaatee waa su'aasha shanaad su'aasha shanaad ayaan jeclahay iyadana inaad ka faa'iideysan doonto si aynu barnaamijka halkaasi aynu uga sii soconno injineerada barnaamijka ku hawlan aad ayay u mahadsan yihiin waynu ku sii socon doonaa masjidka al-aqsa waxa dhismihiisa bilaabay masjidka al-aqsa waxa dhismihiisa bilaabay fursadahaagii qaybo ka mid ayaad haysataa hal mar ayaa ku hadhay inaan laba ka tuuro mad khadka telefoonkaaba ku hadhay adiga laftaada maskaxdaada ayaad la kaashan kartaa maskaxdaada ayaad la kaashan kartaa taymku kuu socdaa uu ku bilaabmay su'aashaada shanaad masjidka al-aqsa waxa dhismihiisa la bilaabay masjidka al-aqsa waxa dhismihiisa bilaabay baada waa nabi khadar calayhi salaam waa hagaag laba ka mid ah ayaan kaa tuuri doonaa fursadahaaga laba ka mid ah ayaan kaa tuuri doonaa waxa kuu soo haray ja oo ah nabi daawuud calayhi salaam nabi daawuud oo ah nabi maxamed naxariis iyo nabadgel iyo korkiisa ahaatee go'aankaaga ugu dambeeya waa nabi daawuud nabi daawuud oo ah ja'da su'aasha shanaad daawadayaal waxaynu eegi doonaa jawaabta su'aashaasi ayaynu eegi doonaa iyo cabdullaahi oo ka socda jaamacadda sanaag cabdullaahi oo ka socda jaamacadda sanaag jawaabta su'aashaasi ayaynu wada eegi doonaa daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay wuu mahadsan yahay su'aashii shanaad ayuu gartay aad iyo aad ayuu mahadsan yahay horeynu ugu sii socon doonaa
سؤال اللي حاضر يكون بلامي دون تعبد الله سؤال اللي حاضر هذه أذكرته هل كان واحد حاجة بلامي دون بصراع الشركة دوكو تلاقي شيء إلا لقى قارئ يطبنا واحد سؤال كستكويلي دون تا لما تكون وشيلك سومالي لنا أو شركة دوكو تلاقي شيء ند بصراع كديته وضمها سنت هاي هل كان مكسي سعكرنا ها وهاجا وحن كوب بلامي دون سؤال شاد اللي مقاعيدا ضاير كوحة كمدا ضاير مارك ها وهاجك مقاعيدا ضاير كوحة كمدا با إرر تا عالن جاء عردي حاء عوفار وسؤال شاد اللي حاد قال في عنا يضم ليسا أيبت الله بعد البرنامج كأيات كل الدودة هاي عبد الله وحنا كورة شيني أنا أتقرن دونتو ما قاعيدة دانيير كوحة كمدة ما قاعيدة دانيير كوحة كمدة عرر وأهبا تا وأه عالن جاء وأه عردي حاء وجودا بيسو يدنا عوفارة وقت وكوب الامي وكو صعدا هل قف اياد فرشدو هايستا انا تلفونك كوعي كرتو فرشد اياد هايستا وعوفار بان وعوفار عوفار كا حادا ينو داود يلود ايقي دونا حادا ينو ايقي دونا وسواشي سلحاد ميل في عنا يوم ريا وحنا رجعين دونا سداسي أي صح كتاعي وهجا قوم هسني هاي سؤالي تضباط ينسوق عني كنتي مال في عنا يتسوق عني عبد الله ليح سؤاله ظهرا يتكوب ولا يستوى تسوقرت وعن شعلة هنا كل فرح سين أرضي هذه كام عدد سنك وهل كاسي كذا هون ينعاوى سقالك في نواي الضوء ضيالنا جلس عن كرتان تلفيشنا ضعف كصومالي كقادلا وهجا عبد الله ينوب لابد دونا سؤالي ستضباط gumeysiga kohor koonfurta Soomaaliya carabtu waxay u taqaanay waa su'aashada todobaad gumeysiga kohor koonfurta Soomaaliya carabtu waxay u taqaanay baro carab oo ah baada ta baro Soomaaliya cha baro sinchi ha baro acham waa su'aashada todobaad Cabdullaahi iyo su'aashada todobaad سؤال تضباط بس كحدا ضايد لك عشان كرتا سيدقن اياد قد شوابي كرتا ميل في عنا اياد مريسا وحان شعيلا هاي نظهره وقسي سعون دونتو سيدقن وقفيرسو بس كحدا لك عشان قميسيقا كهر كونفورتا صوماليا عربت وحيو تقاني با بارو عرب تا بارو صوماليا جاء بارو سنشي حاء او اه بارو عجم وقت اقوى وكوب الامي لحظان البلغسية يضحي ستاء كفاية ديسو عفر تاسوي دي موضا يلقو كل الدولتينية تاد سليد هاي ويتهاي اياد انتي شيقي دونتا هذا قوى وقت اقوى كفاية ديسانية And جوابت سؤالش هسي أيين ويجي دونا سداسي أي صح صح كتهاي ومهسي هاي وحوسوق على قيبتي لبعض البرنامج كا قيبتي لبعض يوسوق علي عبد الله وين يستاجي دونا إن وهاجك عبد الله محمود شرع وقصر على شام عدد سناك بل في عنا ينمرنا سيدي هذا ينسوق على قيبتي لبعض البرامج كا ينسوق الله يتشوي جوز بدلي فرنجا ينوكك عني وعن شعلة هاي وما نكورة شيء أنا ظل كاسي كسر عن دونتو استمر كاسينا سيدي كوي هراء سؤالها جران دونتو إن نكسي سعنا سؤالها ديار موتي ها ديار وهجاك
diyar baad way hay waxaan ku bilaabi doonaa su'aashada sideedad waxay koodanaysaa meeriska miisaankiisu u yahay 5.1 ba waa geel geel fulay ta muraali meel ha taagnaan oo iyaduna ataada ja oo iyaduna koodanaysa cawskana uu sabool diidow cawskana uu sabool diidow waxaa ugu dambaysa oo iyaduna koodanaysa shifo ku afsaar aan kuugu celiyo meeriska miisaankiisu yahay 5.1 waxa uu noqonayaa ba oo ah geelu geel fulay ta oo iyaduna noqonaysa muraadliyi meel ha taagnaan ja oo iyaduna ku odhanaysa cawskana uu sabool diidow xa oo iyaduna ku odhanaysa shifo ku afsaar meel fiican ayaynu maraynaa sideedaad aynu soo gaadhnay waxaan jeclahay si degan inaad uga fiirsato su'aashii 10aad aynu ku dhownay haddii aad 10aad gaadho waxaad qaadan doontaa 500,000 oo shilinka Soomaalilana waqtigaagu waa kuu bilaabmay aad haysato horeynu ugu sii socon doonaa afarta weydiimood ayaa lagu kala doorsiiyey meeriska miisaankiisu yahay 5.1 waxa uu noqonayaa ba geelu geel fulay ta muraadlii meel ha taagnaan ja cawskana uu sabool diidow cawskana uu sabool diidow xa shifo ku afsaar waqtiguu kaa dhow yahay wax ka yar 15 ilbiriqsi ayaa ku haray waqtiguu kaa dhow yahay qof ma garan karaa qof wala hadli kartaa waa hagaag cabdillaahi waxa uu door biday inuu qof la hadli karo su'aashiisaasina uga faa'iideyn karo fursadiisaas ayuu ka faa'iideysanayaa qof ayuu la hadlayaa cabdillaahi fursadihii kale madam iga qaban waayo madam fursadihii kale fursadahaagii kale cid kale ayaad wici kartaa haddii qof kaa qaban waayo qof kale ayaad la hadli kartaa adigoo ka faa'iideysanaya fursadaada su'aashii 8aad ayaynu maraynaa halo asalaamu calaykum afti waa mascabeen cabdillaahi baan ku leeyahay waxaan joogaa kasmaal baan joogaa su'aal baa la iweydiiyey marka inaad iga caawisan doonay meeriska miisaankiisu yahay 5.1 ha waa isku daynaad inuu garano un weeye meeriska miisaankiisu yahay 5.1 meeriska miisaankiisu yahay miisaankiisu yahay 5.1 5.1 ba waxa uu noqonayaa geelu geel fulay 5.1 ma maqlaysaa afarta weydiimood in lagu kala doorsiiyo meeriska miisaankiisu yahay 5.1 waa geelu geel fulay muraadlii meel ha taagnaan cawskano sabool diidow iyo shifo ku afsaar meeriska miisaankiisu yahay 5.1 5.1 ha waa geelu geel fulay ha muraadli meel ha taagnaan cawskanow sabool diidow waa 4 weeye baad kala dooranaysaa ha may teebaa saxa aan dooranaa muraadli meel ha taagnaan bedelki ma haystaan su'aalihii bedelay waa hagaag weli maynu gaadhin su'aasha 8aad haddii aad garato ayaa ayaynu kaa tuuli doonaa waqtigay noo ilaali waqtigay noo soo koob si aynu hore ugu sii socno haye waaya adiga laftaada ayaa maskaxdaada la kaashan kara haddii qofka aad garaacda ay ku adkaatay haye cabdillaahi yow waaya u fiirso
sidii kan ugu fiirso waqtigu waa uu inaga gabagabayo kullow yahay adan doorta waa hagaag jawaabta su'aashaasi ayay inaga doonaa cabdillaahi waxa uu doortay taada taada ayuu doortay oo ah muraad la'aan meel ha taagnaan taada ayay inaga doonaa jawaabteeda taada ayay inaga doonaa jawaabteeda cabdillaahi waxa uu ka socdaa jaamacadda sanaag meel dheer ayuu barnaamijka uga yimid sidaasi ayay sax ku tahay wuu mahadsan yahay cabdillaahi meel fiican ayuu soo gaadhay qaybtii labaad ayuu cabdillaahi soo gaadhay waynu ku sii socon doonaa hal fursad ayaa iminka kuu soo baxday oo ah in haddii aad su'aasha garan weydo aan kaa tuuri doono oo su'aal kale aan kuugu bedeli doono sagaalaad ayaynu soo gaadhnay cabdillaahiyow waxay ku odhanaysaa sagaalaad su'aashaada sagaalaad islaamka oo ka mid a madax dhaqmeedka soomaalida darajo aan waxa uu la siman yahay islaanka oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee soomaalida darajo ahaan waxa uu la siman yahay ba imaanka ta ugaaska ja suldaanka iyo xe oo caaqilka meel fiican ayaynu soo gaarnay u fiirso waqtigu oo kuu bilaabmay si degan uga jawaab waqtigaaga ka faa'iidayso su-aasha sagaalaad su-aasha ii bedel waa hagaag su-aashaasi waan kuu bedeli doonaa cabdillaahi waa uu codsaday su-aashaasi inaynu u bedeli doono waa yahay su-aashii hore su-aal ku dhadhow ayaa iyaduna soo noqotay meeriska miisaankiisu yahay afar saddex le waxa uu noqonayaa ba waan oo timid waan oo timid oo ba ah ta oo iyaduna noqonaysaa hoobey hoobey ja shifo ku absaar xa oo intaba waqtigu waa ku bilaabmay waqtigaynoo ilaali waynu sii socon doonaa sagaalaad ayaynu maraynaa meel waxaynu maraynaa runtii wanaagsan tobnaad ayaad ku dhadhowday waa ta'da ta'da oo ah hoobey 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 ayaa dooratay waa hagaag waxaynu wada eegi doonaa jawaabta su'aashaasi iyo ta'da ayaynu eegi doonaa jawaabta su'aashaasi ayaynu wada eegi doonaa sidaasi ayay sax ku tahay oo uu ku guulaystay cabdillaahi meel fiican ayuu marayaa tobnaad ayuu soo gaadhay cabdillaahow su-aashaa tobnaad haddii aad garato waxaad qaadan doontaa shan boqol oo kun oo shilinka somalilana ayaa gacanta lagaaga ridi doonaa wixii aad naga siin doontana waad naga siin doontaa insha allah waa mahadsan tahay su-aasha tobnaad ayaan kuu bilaabi doonaa cabdillaahow su-aashaada tobnaad waxay ku odhanaysaa masaafaysigu waxa uu noqonayaa ba marka inanta la isweydiisto ta marka inanta lala tago ja marka inanta la meheriyo xa iyo marka inanta la doono afartaasi ayaa lagu kala dooratiyey waa su-aashaadii tobnaad haddii aad ku guulaysato hadiyadda ayaad heli doontaa shan boqol oo kun oo shilinka somalilana ayaa gacanta lagaaga ridi doonaa oo ay kuugu talagashay shirkadda isgaarsiinta casriga ee somtel si degan ugu fiirso tobnaad ayaynu soo gaadhay waa haddaan isku dayay su-aasha waa ta weye waa ta weye ta oo ah marka inanta lala tago waa hagaag cabdillaahi iyo su-aashiisa tobnaad si aynu waqtiga u ilaalino ayaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi jawaabta su-aashaasi sidaasi meel fiican ayuu soo gaadhay waa hagaag cabdillaahu toban su-aalood ayaad soo garatay meel fiican ayaad soo gaadhay qaybtii labaad ee barnaamijka ayaad soo gaadhay waxaad ku guulaysatay shan boqol oo kun oo shilinka somalilana ma sii wadi karnaa oo halkaasi ma ka sii socon karnaa waad ku sii soconaysaa waxaad diyaar u tahay inaad lacagta meesha taalo dhaad qaadato waa hagaag waxaan kuu rajaynaynaa inaad sii socon doonto koob iyo tobnaad ayaynu gelaynaa su-aasha koob iyo tobnaad su-aasha koob iyo tobnaad magaalada maduuna ayaa halkani ku qoran magaalada maduuna ayaa halkani ku qoran ee hadhaageedii dhismayaasheedu weli sii muuqdaan waxa uu u dhow yahay ba deegaanka ceelaf weyn ta deegaanka garadag ja deegaanka yufle xa deegaanka fadhiga dhinacii bariga ayaanu kuula kacnay ooad ka timid waad soo martay deegaanada qaar waad jawaag martay waxaan jecelaya oon kuu rajaynayaa inaad garan doonto insha allahu tacaala
ورأي نوسي سعندونا وقتك أقوى كوه بلامي فرصدة هاقي دمان تودنا لحياة قصوة شرطي أدقى إيه سؤالها إيه سكوحر إيه آنقا مقالة مدونة إيه هلاقي دا دسمياشي دولي سيم مغضاء وحاوو لوي هاي با ديغان كعيلة فوين تا ديغان كقردك جا ديغان كيوفلي حا وديغان كفردقاب وقتك وقوه بلامي هذا سكوت ضيوع نقول إسا تا أو ديجان كجرادك تا أو ديجان كجرادك مقوات كيسان إسا ملف عن يومر إلى سال هروج وشيء صعد جوابت هذا وجودا بيسا يكادونيا ها وهجاك سؤال شكو بيتبناد يدوجد بدون تا سؤال شكو بيتبناد سؤال شكو بيتبناد هرين وشيء صعد أنا كو بيتبناد يعني جوابت هذا كوي جدونا كو بيتبناد يعني جوابت هذا كوي جدونا جوابت سؤالش أسي سلاسي أي كنت هاي غلط عبد الله يلتشوك وأنك هجمها علني يا وقت جاك يسيد وكله ولم يشكر دقاس وقيب قاطي ملف عن يتصومرتي ملف عن يتوك عادي إن وادقولي ستي وحنش علينا هذا سوي استأكتو وحنركن كوسين دونا إن عبد الله يو شن بقوله كون وشركة سومالي لانا وشركة دا إسكارسين تعسر جاي صمت على كوجو تلاقى شيء وحن شعلا هينا المركز صعب وطنطان عبد الله يجبوا يستي شم وقلقنا وصولي في سمالي لانا يجبوا يستي عديق ايوان كون لهذا علني انا ان مامو الكاقي شام عدة سناقي ارضي ذا دي عيد كستو كداوني سي عيد كستو برامج كلا صعطا واد ما صنط هاي مراكلا يد برامج كستو غيب قلي كرتا اذي اد ما صنط هاي ينها مضح إن وهاجاج أمر عبد الرحمن قدوميها دلالة ورفضة عن الدولة جهين سومالي لان وانكوش ودوينة يا مركه هري برنامج كاسمال وآه برنامج فرنتي بالشدة لوجو فيدي إسلام مركه حسين الجلاي سنة كيلو بيتمنادس وصحيري لا لوجا دعوانا يو إن وربهينتا الرمضان كريم يا كلي هاي سودو أذيا بل ما صنت سعيد وأنا دوحي وأنا كفر حسين كان سوقي بكل برنامج كمان وهاجاج كل واحد كور أنت أمره وبرنامج كان ملصعتا مضاوتا een barnaamijkan intii uu socday maxay kula tahay in bulshadu ay ka faa'iideysan karto een waa su'aal wanaagsan aad dad maasan tahay marka hore waan salaamayaa een baad ahon cable tv waxaan salaamayaa shirkada somtele soo qaban qaabistay hawshan waxaan salaamayaa kasoo qabgalayasha daayirta dhalinyarada faraabada laalka fadhida waxaan salaamayaa qoladiinin hawsha sida gaarka u dadinay een runtii barnaamijkan anigu aad iyo aad baan mabsuud u ahay aad iyo aad baan u jeclahay een dhowr jeer oo isla ka soo qayb galo noqon ka qayb galayaashara waxaan isla maraa qorada dhalinyarada ku diidi doonto oo taadu ee jigaag ma hay xagaa noo wax ku qorada haba waa laga ogolaa way ma isla marka runtii waa barnaamij aan aad u xiiseynayo aadna uga helo barnaamijku inta aan ka warqabo saddex qaybood oo waaweyn ayuu focus ka saaraa oo runtii aan isla leeyahay dhalinyarada reer Soomaaliland ama guud ahaan dadka af Soomaaliga ku hadlaya dunida korkeeda jooga wax badan bay ka faa'iido karaan sax aan qodobka koobaad waxa weeye arinta dhaqanka waxa ku jira su'aalo dhaqana oo aad u tira badan oo aan had iyo jeer aniga laftayda qaar kooda aan ilaado wallahi ma garanaysido marka dambe ee laga jawaabo ama computer ka jawaabo ama qofkii ee garto aan ka faa'iideysto sax waxa jira su'aalo diiniye oo iyaguna aad iyo aad u aha faa'iido weyn u leh qofka muslimka ahi in diintiisa iyo dhaqankiisa wax ka ogaada waa mid muhiim ah because dhaqanka iyo diinta ayaa ka horeeya cilmiga guud ama waxa kale academic ayaa la barto labadaas ka horeeya maadaama Soomaali tahay marka runtii su'aalahaas muxuu ahaa diiniga ana aad baan uga faa'iidaayo su'aalo badan oo anigu store bidayeen wax ogaa diinta ka aqaano haddana marka halka qaar ku bis ku kisoo taageen dabadeedna marka laga jawaabo ayaan fahmaa aqoon cross marka halkeeda heer qodobka saddexaad waxa weeyaan qodobka kale ee aqoonta guud ee maadiga oo runtii ah haday aqoon guud oo dadku dhamaan u baahan yahay in wax badan laga fogaado marka waxyaabahaas oo dhan marka isu wada keento waxa laga yaabaa qof wal oo Soomaali ama daneynaya aqoon in aqoon ay meeshan taalo runtii aan aan karo wax weeyaan aqoon aad iyo aad u ballaaran daayarta iyo dhalinyarada halka fadhidaan oo ba ka sii xag jiraano wax badan oo ka maqan wali markay timaado de dhaqanka muxuu aha dhaqankeena hore iyo agabka dhaqanka loo isticmaali jiray iyo waxyaabahaas oo markaa ay tahay wax badan baa garanaysaa aad u baahan in ay faa'iido keenaan tusaale ahaan habeen hore kale waan daawanayay waxa ku jirtay su'aal oranaysay
وما هي بحاله يقانا شرعي عم دستور كما قانون كاف صومالي هان محاله يقانا هذيات انفرت ويسكو كيسو تاكتي دستور كما قانون كاف صومالي هان محاله يقانا هذيات انفرت ويسكو كيسو تاكتي صح انا قلفت بس كحان توجيهي افرتي جوابوت اي ماشا الله صوني مده ممان يسري ليتا هاي وحسن افرت بو حبويا نوكر كركو ويداري صح وحسن بكاسو حسن عبدي وقول له دي ملا شرعي ونقوم كرا هير أفسو مالي وحاي كاسبلا ساسو نقوم لكن كلمة دي اي نقطة وليقين امام مقال هرانا امام مقال وحالا هيبركي يقوه الرئيسي صح ملا كلمة دي وان قبطي وان كفايدي صح حلقة يا بريكا مالا ديك صور بحضو إنه تكتشواب إنه ديك تشواب صح ملا كان نيه ومن يهو ماشا وحيا هذا يقولون عددك وقوش فايديش أبسلولي وحاماشا كويسا وحويا وحاد يقاد وينو علمي أقول بالله ندي كتشرتو مرة بعد يمرس دحبو حدوكو هم بليانيا وحد الله هاي أوشا ولا محوها أستاذي شكتوا سنة كيلا بيه تبناد ولي بوحا نولا رلان توكليه كوكوبيني صح كوس واحد بدن بعدين مقرن إذا وصلنا لنا بقول الحين سقونت سقونت ردوه بالعارن تاعي صح مركا وقت قاعد يرى وين يركا هلا قص هو يرى كوا أتليس هدي أي نسوي تكل تاعي الحين بلادو مرة قديم هو يدخل ولا تخرب لنا تنال كده لو حين يدخل مقرن إذا برنامج شكل عين كاسان الله سامي هذه يبان يوم كوس يقام بالجيم وهاك محاش عش هي أمر وين كرود قفا إذا استمر دام في سدنا هاي سطو في سدنا تروح كرود قفا إذا سلها ساكا ورقبتان بشير رمضان كوليدي وتيم السيبي أدو بلاني سومالي لان قارها العاصمة دهر كيسا قارها سوق وهان دبكا كعي تدبضن أرهير سومالي لان أو قنعصتاها أو دنجر قنعصتان يعيدوا البلاها هيا كوايي هنتدو دي وكبر بربطي صح هنتي وحي نقطي حنون أدو تابطي كودها سومالي لان هدوك قلنا إن الرئيس التعسيري ووزارة كيسين ندي مقرنسة وحيد قالوا هول أدوين هاي رنتي الحمد لله ما أنت مال في عن أي نوع ما ليس هيو هوها جودة ده كيني غير سومالي لأن جودة يدي بتبوا الله سكوت شري صح أقعد أد ونعكسن ولا وريجي هو مقرنسة لو كبايو ده كي هانتي لازم كبر برتاي هن سفر صوصي حتى لما وقرد برشة رايت كا هون أنا كنت عم قدومي وهاينا كاربانو مقرنسة كلامه بدلوا يعلمي هذا قال أوروري وسميني هدي قال لما كون روي هي تلوين أن دوني إنه إن مستقبل كدو لوجا فائدة يستو هنا نتناك على إنه بس وانو قنن يجينا وقدر وقدر سني وحنو كلام ودناك عن تيمك قوي إنه خسرت شو حالنا أمس المباريس هن دوني إنه لما ركوا هن تيجي الرسم جاي ماشي كبر بروتين تابع لك طاي ورنتي هاد مدو المسؤولين تا سومالي اللي انقفوا بس ده ودون هو عبر يو قاركود بليرس كشيء قاركود مليرس كشيء مركا إن له هلا مها هنتيدا نبتاع أكو بربورتين ماشى سوا نمبر وان نمبر تو إن لو أجادو محاسة مبين تبكي عين كره هاي سيدا أسامي سوق دن محاسة مبين لو أجادو وحكلاه ودنا مها علم باريس كوس صعب سنة دي اللي بكوروي مستقبل كدو مستقبل كدو سيدا يباني أرنت عين كنا كلي نقص ونقص دون وسعيد وقت كمان هاي سنة دي مركل قيمة دو كان وا كاب جبتين مانتا هواين وحجي راسه وقلاص سومال لك يلا ما برعاك يلا او يغن وبهن لا برعاك يلا ما بور ماك يلا ما هلقيسده كلا كو يلااني او يغن وبهن ان تحدر يو اليرت لا سي نقطه سيدي اني واتيو كلا انو سومال نو دين وهاك حباس دبا نكون مشغول سن لهي او رنتي اوغ فايديسد يا دي برشده عالم برشده لا مشيريا ان وها لا دكتورادو وحيابها ما قرنيسا كيني خطرت كيني كره برشده صح إن وهجاج أمر عبد الرحمن ومهسية هاي وقت يقول نقصه بحير رمضان كريم أيام لين هاي برنامج ككسمال يشركة الصمت اللي هو يوم هاد علنا يان أمر عبد الرحمن قدوميها طلده ورفضة عن الدولة جاهين الصومالي لان هذا يوم مهسية هاي واحد شعلها هنا تعبت وطن ما دام وهلكم برنامج كنا على قيد قاطي هذا يوم مهسية ورمكم مهد علنا ور أدور مهسية راي ورايان برامج كوغو سعون دونا قفك حقايان هل كانوا بيئر دونا واتكم هسنتين داو الشدي نسيدو كلا وحنو مهد علنا يادادك ايقونا كوسوغان استوديها رنتي برامج كاكسو قيب غلاي وقت ديقودنا ايقو صومان هل كاني رنتي نقول قادنا ايا وحنو يئر دونا محمود عبد الرحمن محمد ايانو يئر دونا صعب كايان وكم دونا وهجاج محمود بن كسور نويري كسور نو برامج كاسمال بن كسور نويري وهجاج برامج كاين هرو قصي سعندونا إنه وقت جيلان دونا برامج كجبجبي دي سينا كلو
waxaan jecelahay fursado badan ayaad haysataa oo halkani runtii su-aalo hadday kugu adkaadaan aad ka faa'iidaysan doonto. Hal mar ayaad haysataa inaad khadka telefoonka cid kula hadli karto, laba jeer ayaan milaba kaa tuuri doonaa, marna dadweynaha ayaa ku caawin doona. Waa mahadsan tahay su-aasha sideedaad, haddaad gaadheena fursad ayaad iyadana haysataa, su-aal su-aal ayaan kuu bedeli doonaa. Abaalmarino kala duwan ayay shirkaddu ugu talagashay haddiiba aad ku guulaysato su-aalaha. 22 su-aalood ayaa halkani diyaar ku ah. Ee diyaar ma tahay inaan su-aalaha gudagalo? Waa hagaag. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa, maxamuudow, lo'da sidkeedu waxa uu noqonayaa ba 180 habeen, ta 385 habeen, ja 285 habeen, xa 288 habeen. Waa su-aashaadii koowaad. Fursadahaagina waad haysataa, waqtigu waa uu kuu bilaabmay. Lo'da sidkeeda, lo'da sidkeeda weli looma raacday? Weligaa looma dhaqan. Weligaa ma dhaqan, fursadda dadweynaha u dhiibanaya. Waa hagaag. Fursadda dadweynaha ayaad u jeclaatay inaad u dhiibato. Waa hagaag. Waynu ka faa'iideyn doonaa, dadweynaha ayaan ku wareejin doonaa. Su-aasha waxay odhanaysaa, lo'da sidkeedu waxa uu noqonayaa ba oo ah 180 habeen, yaa gacanta u taagay? Ba oo ah 180 habeen. Waa hagaag. Ta ayaynu eegi doonaa 385 habeen. Cidi gacanta umay taagin. Waayahay ja 285 habeen. Waa hagaag. Xaad ayaynu u gudbi doonaa u dambaysa oo ah 288 habeen. 288 habeen waa xaada u dambaysa. Waa hagaag. Lo'da sidkeedu waxa uu noqonayaa ba'da oo ah 180 habeen, taada oo ah 385 habeen, yaa gacanta u taagay ba'da? Waa hagaag. Taada oo 385 yaa gacanta u taagay cidna? Ja oo iyaduna odhanaysa 285 habeen, 285 habeen ayaa gacanta loo taagay. 285 habeen oo jada, xaadana gacanta looma taagin. Waa hagaag. Go'aanka laakiin adaa iskale, jada ayaad ku raacaysa. Waa su-aashaadii koowaad. Waa hagaag. Daawadayaal, maxamuud iyo su-aashiisa koowaad ayaynu wada eegi doonaa. Maxamuud iyo su-aashiisa koowaad ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamuud uu mahadsan yahay, su-aashiisa koowaad uu gartay. Su-aasha labaad ayaynu ku sii socon doonaa. Diyaar ma tahay maxamuudow? Waa hagaag. Waayahay. Galleydu waxa ay ku bislaataa haruur muqdi weli? Maad qudi. Haddaba halkaasaan kuula kacayaa maanta. Galleydu waxa ay ku bislaataa ba oo ah 60 maalmood, ta oo ah 90 maalmood, ja oo ah 30 maalmood, xa oo ah 80 maalmood. Cabdillaahow, deegaanka ka soo jeedaa? Barimanka ma baraa? Oo, waxaad ka timid gobolkii Togdheer. Haddaba waxaad u baahan tahay gabiha idila aado oo aad beerihii iyo xoolihii aad ku yara noqoto. Aad iyo aad. Mar halkaad. Waa hagaag. Fursadda dadweynuhu dhamaa iyadu? Dadweynuhu way kaa eegihiin. Laba jeer ayaan milaba kaa tuuri doonaa, mar khadka telefoonka iyaduna ku hadhay. Waayahay. Laba jeer ayaan kaa tuuri doonaa, laba jeer ayaad codsatay in lagaa tuuro. Waayahay. Waxaa kuu soo hadhay ja oo ah 30 maalmood iyo ta oo ah 90 maalmood. Galleydu waxay ku bislaataa taada oo 30 maalmood. Fursadaada ugu dambaysa ayaan ku siinayaa, taada oo 90 maalmood. 90 maalmood. Jeeduna waxay ku odhanaysaa 30 maalmood. 90 maalmood. 90 maalmood ayaad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag. Daawadayaal, waxaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax u tahay. Waa hagaag. Meel fiican ayaad maraysaa. Diyaar mootahan sii soconan kuu saddexeeyo. Waa hagaag. In badan baad geel raacday. Waayahay. Dhidarka ma aragtay? Si fiican ma u garanaysaa? Su-aashaada waxay ku odhanaysaa waraabaha geela laaya waxa la yidhaahdaa. Afartaasi ayaa lagu kala dooratsiiyey. Ma ku adkaysanaysaa ba'da oo ah dhidar oo aad dooratay? Waraabaha geela laaya dhidarka ayaad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag. Waynu kusii socon doonaa jawaabta su-aashaasi. Saddexaad iyo maxamuud ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Daawadayaal, sidaasi ayay qalad ku tahay. Waad mahadsan tahay maxamuud, sidaa barnaamijkuna uga soo qayb qaadatay. Aad ayaad mahadsan tahay. Waynu ku mahadcelinaynaa.
waa hagaag daawadayaal waxaanu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii waxa uu dambeeyay barnaamijka daawadaha nagala qayb qaatay ee maxamuud cabdiraxmaan oo su'aashii labaad ee runtii su'aashii saddexaad aan idhaahay runtii ee waqtigu uu ku sibi waayey inuu ku guuleysto oo garan waayey ee runtii waad ku mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan iyo daawashadiina bisha barakaysan ee rabadaan ayaad nagala socon doontaan guud ahaan intay socoto warbaahinta afka soomaaliga ku hadasha ee qaybo ka mid a waa mahadsantihiin barnaamijku intaas uu ku eg yahay waan ku soo gabagabayn doonaa balse waxaan jecelahay intaanan barnaamijka ka bixin inaan halkani aan idinku sii weydiiye su-aashii aan dadweynaha ugu talagalay isla markaasina ay shirkaddu ugu talagashay oo halkan aynu ka weydiin doono sidoo kalena waxaan sheegi doonaa mid ka mid a dadkii ku guulaystay ee su-aashii weydiintii dhinaca facebooka ee runtii ku guulaystay oo halkan shirkadda somtel ay hadiyad ugu talagashay isla markaasina aan magaciisa iyo nambarkiisa iyo deegaankiisa baan halkan ka sheegi doono wuu mahadsan yahay ee guulaystahaasina barnaamijka waynu soo xidhi doonaa balse haatan su-aasha dadweynaha loogu talagalay ayaan halkan idinka weydiin doonaa su-aasha dadweynaha loogu talagalay oo dadku ay fariin ahaan kusoo jawaabi doonaan nambarka 8828 su-aashu waxay idin odhanaysaa dastuurka jamhuuriyadda somalilan xeerka hay-adaha dowladda waxaa xeerka ka hadlaya hay-adaha dowladda waxa uu noqonayaa ba oo ah xeerka 22aad ee dastuurka ta oo noqonaysa qodobka 20aad ee dastuurka ja oo noqonaysa qodobka 16aad ee dastuurka xa oo ugu dambaysa oo iyadoo noqonaysa qodobka 22aad ee dastuurka su-aashaasi ayaad isku soo dayi doontaan isla markaasina waxaad kaga soo jawaabi kartaan oo aad lambarka ku soo diri kartaan fariinta lambarka 8828 waad mahadsantihiin waxaan jecelahay inaan halkan runtii aan ka sheego daawadaha isagu ku guulaystay ee su-aashii facebooka ee shirkaddu ay ka weydiisay iyo barnaamijka kasmaal daawadahaasi su-aasha la weydiiyey ee ku guulaystay dhinaca facebooka kaga soo jawaabay magaciisa waxa uu noqonayaa ee guulaystay axmed ibraahim yuusuf lambarkiisu waxa uu noqonayaa 4577 facebook ayuu kaga soo jawaabay waxa uu joogaa daawadahaasi dila hadiyaddiisa halkan uu ku guulaystay waa telefoon telefoon ayuu ku guulaystay oo shirkaddu ay ugu tala gashay uu mahadsan yahay sida uu uga soo qayb qaatay maamulka gobolka awdal ayaa uu kala xidhiidhi doonaa maamulka gobolka awdal ee shirkadda somtel ayaa uu kala xidhiidhi doonaa wuu mahadsan yahay waa hagaag daawadayaal waxaan jecelahay qof kale oo su-aashii weydiinta ahayd ee barnaamijka isaguna ku guulaystay inaan halkan idinka sheego magaciisa iyo nambarkiisa oo shirkaddu ugu tala gashay abaalmarin dhinaca internetka ama sidoo kale telefoon loogu shubi doono wuu mahadsan yahay waxa uu noqonayaa nagiib maxamed oo lambarkiisu uu yahay 99945 waa hagaag daawadayaal guud ahaanba intaasi ayaynu ku soo gabagabayn doonaa wuu mahadsan yahay daawadahaasi isaguna ku guulaystay anigoo siciid aadan jaabacayaa barnaamijka kasmaal idinla socodsiinaya waa ku mahadsantihiin daawashadiina intaynu ku kulmayno barnaamijka ee toddobaad barnaamijkani waxa uu ahaa barnaamijka ama qaybtii lixaad ayuu ahaa intaynu mar kale isku arkayno sagaalka habeennimo iyo habeen dambe waxaan idinku dhaafayaa dhammaanba way mahadsan yihiin sidoo kale howlwadeennadii ka qayb qaatay barnaamijka aniga iyo shirkadda somtela sidaasi ayaanu idinkaga tegaynaa rabadaan kariim ayaan idu leenahay asalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu nabadeed